xiddiga kooxda Barcelona iyo waddanka Argentina Lionel Messi kaas oo noqday laacibka ugu wanaagsan dunida sanadan ayaa sheegay in laacibka kooxda Liverpool iyo waddanka Senegal Sadio Mane uu mudan yahay inuu tartan kasta iyo abaalmarin kasta qaado. waxa uu sheegay inuu la yaabay markii uu Mane kaalinta afraad ka soo galay tartanka abaalmarinta Ballon d'Or oo ay bixiso majalada France Football ee waddanka Faransiiska. waxa uu yiri Messi waa ceeb inuu Mane ku dhamaysto kaalinta afraad. Messi ayaana sidaas u sheegay Canal 4. laakiin waxa sidoo kale jira xiddiga aad u fiican sanadka waana mid keentay in ay adkaato sidii loo xulan lahaa ciyaartooydaas ayuu Messi sheegay. sidoo kale Messi ayaa waxa uu si gaar ah u amaanay Mane iyo hab ciyaareedkiisii, aragtidiisa kubadda cagta iyo sidoo kale awoodiisa banooniga, dhalintiisa iyo baaskiisa. wuxuu yiri laakiin anigu waxaan u codeeyay Mane sababtoo ah waxa uu ahaa xiddig sanad fiican soo qaatay. waxa uu ahaa ciyaartooy aad u xamaasad badan, ciyaartooy goosha afkeeda aad ugu wanaagsan. Mane ayaa waxa uu soo qaatay sidoo kale sanad cajiib ah isagoo Liverpool ka caawiyay inay ku guulaysato Champions League.